Isgudbaha wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Guray oo maanta magaalada Boorma ka qayb galay xuska munaasabadda maalintii cuntada adduunka soo qabanqaabisay wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland ayaa goobtaas ka soo jeediyay khubad nacay badan taabanaysa isagoo ku hadlaya afka isgudbiyaasha wasaaradda beeraha ee gobolka Soomaaliland. Isgudbiyaha ayaa waxa uu ka waramay horumarka dhinaca beeraha ka sameeyay gobolka Togdheer isagoo arrimahaas ka hadlayna waxa la isku mid ahaa. intii taqaanidkaana qowma asayasha waxaan ku hadlayaa afka isuduwayaasha beeraha ee gobolada iyo degmooyinka. Marka hore waxaan leeyahay badayo maanta waa maalintii cuntada adduunka aynu xusheyno. Waxaan iskale beeralayda halkaa wada fadhida ee gobolada waxaa ku beeraan keenay ee wasiirkooda ayeeeeyay wixii la beeray waa un baryeynayna. maanta waxaa maryaa wasiirka wasaaradda arrinta beeraha cabdiqaadir ina wursale oo dalagaana beeran jirin keenay oo ah qalantida waxaa lagu beeray afar meelood jaaradii burxoon meesha caanka beerlaynaa jaamacadda burxoon iyo laba beerbiyo saddexdii bishaa tijaarada la sameeyey sagaaltiina beer baan joogna anaga saaxiibada qaarkeed maxaa kaa galay sadexdiintaasay soo baxday saddexdeeoaaa waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxda wasaaradda uu qabtay wasiirka wasaaraddu taana waa sheegay mid labaad waqtigaa kulana waa soo gaabinayaa waxaan leeyahay waxaan ku hadlaya dhammaan gobolada dalka afkoodiina beeralayda gobolada dalka afkoodiina waa ku hadlay waxaan leeyahay waxaa laohan jiray galabeed umbaaw beeraba magaalo baalka ah maanta waxaa kudii sheegaynaa ilaa xaysimaa joogta baqan baa joogta buwoonaa jooga laxcaaroob baa jooga daadmaleel baa jooga togdheer baa jooga waynu tartamaynaa ilaa jarabadigii baanu beera canka yaalla marka waynu tartamaynaa qolaalkaa qaadanina intaas waygan kartan waxaan ku soo gabagabaynayaa xafladeen madaxdii ka shaqaysay ee agaasimaha guddoomiya u ahaa waa waxaa maryeynayaa beeralayda jamhuuriyadda soomaalilan oo ka joogtana waa waxaa maryeynayaa ee xusaysa maanta waxaan leeyahay maalintiidii waa la tusteen wax dhabadkiidii anigu waxaan kusoo koobayna xambalayaa leeyahay xambalayo. ugu dambeyntii isgudbiyaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa waxaa kaasi loo gudoosiyey shaahid sharaf ku mataystay horumarka dhinaca beeraha ka sameeyey gobolkaasi. Mustafa Caraale, RTV Boorama.